kulan iyo ismaqal wacan daawaday halkan waa channelkeena YouTube-ka libaaxyada geeska waxa ku soo dhawaataan warkeena qodobada aan ku keenayna waxa ugu mudan daawaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka dhagis ku sameeyay wadaadka lagu magacaabo Muqtar Rubu Cali aw Mansur waxa ay tahay khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqtar Rubu Cali aw Mansur warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawaday waxa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan daawaday kala shaki xoogan oo durba soo kala dhexgalay xukuumadda dan qaran ee hoggaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare iyo madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku qotontaa kala shakigaas waa idin soo gudbin doonaa kana ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxa warkeena in kugu soo gudbin doonaa miyey salka ku heysaa dhaqaaq la'aanta reer Koonfur Galbeed ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo guud ahaan dalka ka socdo xilli beelweynta digir milifle ee san jirin halkeeda diyaar garow iyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kana soo muuqan saansaanteeda samalahan shaqo miyey ku leedahay arintan hubka dhigista lagu sameeyay ciidamada sida gaarka ahayd u taabacsaneed wadaadka Muqtar Rubu Cali aw Mansur xogayaan ka heena warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan halkan waa libaaxyada geeskan ku xasuusiyo subscribe channel-keena sidoo kale muuqaalka like saar share qaybta hoose aragtaadina ugu reeb waa inoo muhiim daawade mahadsanid ugu horreen inta aan guda gelin markan qadar yar oo adeega bulshada ahi barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaam ah siibahan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ubadka ku barbaarinaya xiftiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda halkaas kaga soo laabta qadarkaas yar ee adeega bulshada aan ku bilaabo madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdeg ah dalka dib ugu soo laabtay isagoo dhawaan la kulmi doono guud ahaan hoggaanka dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir ayaa wuxuu sidoo kale hubka dhigis ku sameeyay Maleeshiya taabacsaneed wadaadka Muqtar Rubu Cali aw Mansur kaas oo ku magacaaban wasiirka diinta iyo qafta iyo la dagaalanka argagixisada waxa lagu yeeray Al-Shabaab dadkan iyo ciidamadiisa ayaa la sheegaya in uu ku dhawaaqay madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud in hubka dhigis lagu sameeyo taas oo ku micnaheeyay inay tahay khatar kale oo ku soo wajahan dowladdiisa markay ka soo tilaaban Al-Shabaab waa sida aan xogtu ku helnay kuwaas ila loo qaateenahay oo ka tirsan xafiiska filda Soomaaliya ee la wadaagin libaaxyada geeska waxay sidoo kale ku sii muujin kartaa tani khatar kale oo aad u xoogan kuna aadan cabsi soo wajahday madaxweynaha tobanaad ee dalka isagoo ka baqdin qaba in xukunka si dahsoon ay kaga wareegaan hoggaan oo dad u hayo amba ciidan oo hoggaan u hayo wadaadka lagu magacaabo Muqtar Rubu Cali aw Mansur oo ku dhawaad 4 sano u xirnaad madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalad si degdeg ah ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho wuxuuna sidoo kale durbab ku dhawaaqay go'aankan taas oo la filayo inay si faahfaahin doonto dhawaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska arrinta ku aadan hubka dhigista lagu sameeyay Maleeshiyaad kor u dhaafiyay 500 askari kuwaas oo tabacsan wadaadka Muqtar Rubu Cali aw Mansur kuna sugan qaybo ka mid ah Hibaaya Bokol si kastu ahaate waxay sidoo kale dadka gurfeeya arrimaha amniga ku micnayeen tani waa feejignaan kale oo muujinayo madaxweynaha tobnaad maadaama haddu u dagaalo qaraar oo qabaa'ilku u kaashanayo kula jiro dowladdiisa cusub ee ordunka ahi 6 bilood ee ugu horeysanay sanadkoodu ee dagaal durba la galeen Al-Shabaab qabaa'ilka balse ma jirto dhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah
دولت قبلاتك كونفر قلبيد سوماليا حسن شيق محمود ايا سيدو كلي وحوطن والبكي ايجيا ان دولت قبلاتك كلي اندقالك ديار كوهن سيدو قدير قلين لها وحونا مقالة عاسمة ده مغتشا اسويري سيدان ان خرين كوغسي شاقنيبا مدحدة دولت قبلاتك تهاس وكاقمعني ان ايسو سيدك دقاهي وسو قران مغتشو كان ارنسدان حالة قود ادلالك كجرو يدقالة قرار ايال شباب لقل جرو هدبا سامين انتلاق ايكو يلان كرتا جيدي سوداد كالوغو مغعابا مختار روو علي او منصور مهدا موهوب كدقيس لغو سميي يساقي عدمدي تابع سناء يكو سوغنا باي بكل هدبا ادي هان محي كولتاي محاسكو قياسي كرتا قطرتا اهدكوون ايكا قصوه مقاطي مدحويني حاسن شيق محمود وداد كيان او هرو وطر سناء الاشواب كنامي داها مسوليين تسرتاري balse laba kun saddex iyo tobankii dabiiqadii ka soo goostay isagoo duurgal ahaa in dhowr sanahi balse laba kun sideed iyo tobankii bilowgeedii isku soo diibay dowladdi madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo balse lagu abaal dhigay in uu go'ga amba xabsi da inuu ku noqdo magaalada caasimadda muqdisho wallo dowladdan cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay soo deesay kuna abaal maraysay inuu noqdo wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta yalla dagaalanka argagixisada waxaa daawanaysan warkeena daawaday halkan walbaxyada geeska aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena sidoo kale muqaalkan like sar share dhe qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb waynu muhiim si asxaab wanaagsan oo kala aanu helno mahadsanida dhanka kale sahadii aan eegna markan daawaday qaybi dhexe warkeena daawanaysan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu durba adkeenaya dagaalka ka dhanka ah al-shabaab isoo kaga macna dhigantahay in uu u gurfadhiganayo sida dhinac walba ugu mid noqon lahaayeen isagana caabin lahaayeen al-shabaab wuxuuna magaalada caasimadda Muqdisho durba soo gaarayba maanta sidaan xogtu ku helay hoggaanka dowlad goboleedada si maalintii bari ah oo arbacaahi fil Soomaaliya shir degdeg ah ugu furmo amba caawaba ugu furmo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo kaga arinsanayaan arimo ay ugu weyn tahay dagaalka ka dhanka ah shabaab taas oo ay tahay si dhaqaaq muuqda loogu sameeyay dowlad goboleedada kale fadhiidka ah kuwaas ugu horeeyo koonfur galbeed Soomaaliya galmudug oo idana fadhi noqotay baalmihii ugu dambeeyay walow ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda xilgarsiinta injineer maxamed xuseen roble oo beeshisa fadhiga kiciyay iyo axmed maxamed islaam axmedoobe oo rul badan yaal shabaab ka heystaan labada jube iyo sidoo kale saciid abdullahi dani oo buraha gelis yihiin galafadhigooda ugu weyn daacish yaal shabaab hadaba xasan sheekh maxamuud dhig cusub iyo karaar kale ayuu ku shubayaa marka loo eego dhanka la sidan xogaha ku helay dagaalka ka dhanka al shabaab waana mid ay ka go'an tahay madaxweynaha taas uu ku aadan in dowladdiisu ay ku guuleysato soo afmeerida shan iyo toban sano al-shabaab imaamulayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya taasoo la micno tahay in waayihii al-shabaab ee koonfurta iyo bartamaha ay gabagaba tahay iyadoo ay dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaanada hoostaga gobolka Shabeelaha dhexe baad u xoogan loogu geystay al-shabaab taasoo ku sii muujin karta quwadda al-shabaab iyo halka ay isan tahay hadaba hadii Saciid Cabdullaahi Dani Axmed Madobe Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo galmudug ah Hir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagreen ee soo galay magaalada caasimadda Muqdisho waxa ugu weyn ee ka arinsan karaan ee xigta marka laga soo tago al-shabaab oo ah ajendaha koowaad iyo dagaalkii sida loo sii laba jibaari lahaa waxaa ku xigo kaalinta abaaraha taasoo xaalad macluula ah daran laga soo warinayo gobolada dalka waxaa sidoo kale wehliya xaaladda shidaalka iyo shirkadaha dowladda cusub ee la gashay soo saaridda shidaalka kheyraadka dalkeena taasoo iyadana ah kaalin kale oo muhiim ah iyo dhaqaaq kale oo sameynaysa dowladda ordunka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo isku soo duubay daawade waxay tan ku sii muujin kartaa Xasan Sheekh Maxamuud kaliya ajandiisa ma saarayo amba fokuska ma saarayso dowladdiisa in ay dagaal la gashay al-shabaab oo qura dib u dhiska dalka xasilloonida amniga iyo kaalin walba ay jihad walba ka sii dhisaysa taasoo noqon karto hal doorka ugu muhiimsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiigsanaya ahi Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la waa sida qubrada qulaasa arimaha siyaasadda geeska ay ku micnaayeen islaabadu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adihaanse miyey kula tahay in iyadoo marxaladda dagaal ee furan tahay in dhinaca kale se la gido galo arimihii kale ee bulshada taasoo ugu horeysa saarka shidaalka iyo heshiisyada in la galaan shirkado waaweyn ah si kheyraadka dalkeena hodankan ku nahay ee soo saaraan.
دي أن أجن داودي حقا أياسو بحيا إيادو إلان أحاق إذان وكاننا الشباب لغد دريم يو ديغان نحوش تغا دقمدا آذ يبال غوبال كاشبالاه لحي حالكاسو يحاد تهي سلقو قويني الشباب إكاق سويهين غوبال كاشبالاه لحي يوغو دهان بغوبرادا لحي سيدا لأمنسان يهي حالكاسو يهد غوبتي لغو دبيبي داب يا فيانكي الشباب على دهري ولو أن لغورحين أربيشان حالكي يوكو دنبي نولي إيجاري بالسال الشباب يكو شاقين إنو نولي يهي sida kale mahadkaratay dhab ciisa ayaa lagu dabiibaya sida xogtaan ku helay soo ku dhaawacmay duqeymiyaha xariirka ahaa ee 24 saacadood qaatay ee diyaaradaha droneska ee Turkiga ay ka geysteen masajida Cali Gadood gudahaas waanaga inta daawaday warka aad ka daawanaysan libaaxyada geeska aan ku xasuusiyo halkan waa channelkan YouTube ka subscribe leh sidoo kale muqaal ka like share qaybta hoose aragtidaadana wareeg boyno muhiim daawaday hadii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaskase waa sidaa taa hadaan ugu cusubtaa subscribe leh muqaal warkan kiisa xigaana oo balana sidaas iyo maana Allah nabad gali.